Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dalka Eliud Langat ayaa sheegay in la adkeeyay sugidda amniga dalka ka hor munaasabadda 25 Juun asagoo ka digay in tilaabo adag laga qaadi doono cid kastoo ku lug yeelata falalka rabshadaha wata. Langat oo sabtidii warbaahinta kula hadlayay magaalada Mombasa ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay diyaariyeen qorshayaal lagu xoojinayo nabadgelyada shacabka iyo hantidooda inta lagu guda jiro isu soo bax la qorsheeyay. Waxa uu xusay in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in si nabad ah ay u cabiraan aragtidooda, hase yeeshee cid kasta oo ku lug yeelata falalka carqaladeynaya ammaanka ama kala dambeynta bulshada lala tiigsan doono sharciga. Wax dhibaato ah ma jiri doonto toddobaadka soo socda. Dalka Kenya waxay si caadi ah u gudan doonaan howlahooda maalinlaha ah. Nabadgelyaduna waa ay jiri doontaa. Qof kasta oo rabshad sameeyana waa la qaban doonaa, ayuu yiri Mr. Langat. Taliya ku-xigeenka booliska ayaa sidoo kale dhalinyarada uga digay inay ku lug yeeshaan falan amni darro ah oo ay abaabulayaan siyaasiyiin dana gaar leh, asagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan burburinta hantida dadweynaha iyo midda sida gaarka ah loo leeyahay. Waxa kale uu digniin u diray kooxaha burcadka ah ee isu daya inay ka faa'iideystaan isu soo bax la qorsheeyay, asagoo sheegay in hay'adaha ammaanka dawladda ay xaqiijiyeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxahaasi. Hadalka Langat ayaa imaanaya xilli ururada xuquuqul insaanka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ay shacabka ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan isu soo baxyada lagu xusayo dadkii ku dhintay dibadbaxyadii dawladda lagaga soo horjeeday sanadadii 2024 iyo 2025. Dhanka kale, mas'uuliyiinta taageersan dawladda iyo xubnaha ka tirsan Orange Democratic Movement ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inaysan ka qayb qaadanin isu soo baxyadaas. Gudoomiyaha xisbiga ODM Gladys Wanga oo ka hadlaysay deegaanka Asumbi ee ismaamulka Homa Bay ayaa sheegtay in dadka abaabulay dibadbaxyadaas ay wataan dana gaar ah, isla markaasina aysan jirin baahi loo qabto mudaharaadyo hor leh.